kusoo dhawaada warka fiidnimo caalami sida media fadlan aad iyo anagu cusubtaa subscribe taarago meel ka furada wararkii ugu dambeeyay waa fiidnimo ay sabti soo galayso qodobba xasaasi ah inoo soo socda fadlan la joog axmed madoobe oo u digay dowladda federaalka soomaaliya isla markaasina war xasaasi ah kasoo yeeray sidoo kale cumar finish oo eedeyn culus u jeediyay madaxda dowlad goboleedyada dalka madaxweynaha dowlad goboleedka jubbaland axmed maxamed islaam ayaa ka digay qalalaase siyaasadeed oo ka dhaca soomaaliya haddii dowladda federaalka ay doorasho wakhtigeeda ku qaban wayso isla markaasina loo baahan yahay wakhtigii loogu talagalay inay doorasho ku dhacdo 9 febraayo halkaasi yimaada madaxweyne cusub ama madaxweyne farmaajo oo si saafiya ku yimid haddii taasi ay dhici wayso dalka qalalaase culus ayuu galayaa axmed madoobe oo warbaahinta la hadlayay kadib shirkii garowa uu kusoo dhammaaday puntland kadibna ku laabtay kismaayo ayaa ka digay in muranka iyo isqabqabsiga sii socda taasi oo sida uu sheegay xasilooni darro iyo qalqal amni gelinaysa xaaladda waddanka waa in laga shaqeeyaa sidii doorasho ay ku dhici lahayd wakhtigeedana ugu dhici lahayd qalqal siyaasadeedna uusan u imaan sababtoo ah marka aad wakhtiga dib u eegto isbeddelka siyaasadeed ee wakhtigiisa ku dhaca wuxuu soomaaliya u geystay tallaabooyin horey loo qaaday wax kasta oo markaasi caqabad ku keena iyada ayuu dhibaato ku yahay ayuu yiri axmed madoobe madaxweynaha jubbaland ayaa sidoo kale sheegay in marxaladda kala guurka ah ee dalka haatan marayo ay tahay mid u baahan dulqaad iyo isu tanaasul dheeri ah si loogu heshiiyo hannaanka doorashada 2020-2021 axmed madoobe ayaa sidoo kale sheegay in dadka soomaaliyeed ay ayaga isku dan yihiin isla markaasina aysan wax dan ahay ugu jirin in meel kale wax loogu soo guuriyo madaxweynaha jubbaland ayaa sheegay inay dhankooda diyaar u yihiin inay waxyaabo badan ay danta dalka dartiis ugu tanaasulaan ayna doonayaan keliya xalka soomaaliyeed dhinaca kale guddoomiye cumar finish oo eedeyn kulul u jeediyay dowlad goboleedyada dalka isla markaasina uu la saftay madaxweyne farmaajo maadaama uu sheegay in dowladda soomaaliya iyo annaga aad u doonaynay doorasho qof iyo cod ay hase ahaatee maamul goboleedyada dhuusamareeb 3 gebi ahaanba ay kasoo horjeesteen ayna aad ugu xun yahay guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho cumar maxamuud maxamed finish ayaa ka hadlay shirkii uu uga qayb galay magaalada dhuusamareeb ee caasimadda galmudug iyo go'aanadii kasoo baxay muddo dheer kadib ayuu afka furtay waxa uu sheegay in madaxda sare ee dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada dalka iyo gobolka banaadir uu qorshahoodu ahaa in dalka ka dhacdo doorasho qof iyo cod ahi hase yeeshee go'aanadaasi ay kasoo horjeesteen madaxda maamul goboleedyada shirka ku sugnaa ee galmudug hirshabeelle iyo koonfur galbeed taasi ayaa micnaheeda tahay inay 3 maamul goboleed ay kasoo horjeesteen ay diideen asiga iyo madaxweyne farmaajona ay ongolaayeen doorasho qof iyo cod ahi guddoomiye cumar finish ayaa qiray in muddo badan laga wada hadlayay sidii madaxda dowlad goboleedyada loogu dhaadhicin lahaa inay ogolaadaan inay dalka ka dhacdo doorasho qof iyo cod ahi hase yeeshee ugu dambeyntii ay iyagu ka tanaasuleen oo ay go'aankooda la qaateen maamul goboleedyada shirkii madaxweyne farmaajo iyo madaxda dowlad goboleedyada ugu qabsoomay dhuusamareeb ayaa waxaa kasoo baxay in la qabto doorasho dadban iyadoo oo qodobada qaar ay shirkaasi kasoo baxay ay kasoo horjeesteen maamulka puntland iyo jubbaland dhinaca kale wasiir fakhi oo dalab u diray baarlamaanka galmudug wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka galmudug axmed macalin fakhi ayaa baarlamaanka galmudug ugu baaqay inay meel mariyaan sharci muhiim ahi oo ugu horeyso sharciga la dagaalanka waxa loogu yeeray argagixisada waxa uu sheegay in sharcigani uu muhiim u yahay inay galmudug kasoo kabato dagaal beeleedyadii ka dhacay iyo weerarada ay mararka qaar deegaanada maamulkaasi ka geystaan ururka al-shabaab waxaan haynaa sharcigii lagu dhisi lahaa hay-adaha amniga iyo kan la dagaalanka argagixisada oo sahli kara inay al-shabaab laga saaro deegaanada ay galmudug ka haysato iyo in wax laga qabto kuwa lacagaha ku taageero ayuu yiri wasiir fakhi si kastaba ha ahaatee wasiirka amniga ee galmudug master fakhi ahna xildhibaan federaalka soomaaliya ayaa waxa uu sheegay haddii mar sharcigani noola saxiixo in gebi ahaanba cagta ay marin doonaan ururka al-shabaab iyo deegaanada ay ka haystaan galmudug maadaama uu iminka sharcigani hagayo tan iyo markii loo doortay wasiirka galmudug ee xildhibaan fakhi ayaa waxa uu sameeyey dardar xooggan oo ku wajahayo in uu al-shabaab beegsado heshiiskii dhuusamareeb 3 oo gebi ahaanba burburay isla markaasina lagu ballansan yahay in kulan kale lagu qabto magaalada muqdisho hase ahaatee qodobo cusub halkaasi laga soo saarayo madaxweynayaasha maamulada jubbaland iyo puntland oo shalay soo gebagabeeyey shir ay ku lahaayeen magaalada garowe ee xarunta gobolka nugaal
ayaa isku raacay inay shir uga qayb galayaan magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya. Axmed Madoobe iyo Saciid Dani ayaa caasimada dalka uga qayb gali doona shir wada tashi ah oo ay sheegeen inuu yahay mid xal siyaasadeed looga helayo xaalka cakiran ee ka dhashay qabsoomidda doorashooyinka dalka. Shirka ka dhacaya Muqdisho ayaa u muuqda mid wax walba oo horey loo heshiiyey ee shirkii dhuusamareeb saddex meesha looga saarayo, isla markaasina hadda iyo kow la isku imaanayo wadahadallo cusub, wada tashiyo cusub iyo warmurtiyad cusub halkaasi laga soo saari doono. Inkastoo Saciidan iyo Axmed Madoobe ay sheegeen inay dabacsanaan badan ka muujiyeen mowqifkoodii adka ee ay kaga soo horjeedeen shirkii dhuusamareeb saddex, ayaa haddana waxaa taas burinaya inaysan shirkaasi iyo natiijadiisa aqbalin oo ay dalbadeen shir cusub oo lagu qabanayo magaalada Muqdisho. Intii ay socdeen kulamadaasi, waxaa wadahadal dhanka telefoonka ahi la yeeshay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ee hormuudka uu ka yahay madaxweyne Farmaajo iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka, iyagoona isla gartay in xal midaysan laga gaaro xaaladda dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka dalka. Madaxweyneyaasha ayaa sidoo kale intii ay socdeen shirarka garowe waxay xiriir dhanka telefoonka ahi la yeesheen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda xubnaha ka ah, taasi oo ay ka dhalatay in shir wada tashi ah laysugu yimaado caasimada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Ayaa lagu yiri filla Soomaaliya ma xaqiijin wadahadalkani telefoonka, balse haddii uu jiro waxay macnaheedu tahay in madaxtooyada dhankeeda aqbashay shirka cusub ee lagu dhawaaqay. Madaxda maamul goboleedyada Koonfur Galbeed Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa qoraal ay xalay soo saareen kuna soo dhaweeyey shirka garowe ee baaqa shir cusub, taasi oo macnaheedu yahay inay aqbaleen shirka Muqdisho oo meesha ka saaraya shirkii hore ee dhuusamareeb saddex. Shirka Muqdisho ayaa waxaa isku hor fadhiisan doona labada madaxweyne, madaxda maamul goboleedyada kale iyo Farmaajo oo markii hore isku seegay shirweynihii wadatashiga ee dhowaan ka dhacay magaalada dhuusamareeb, isla markaasina isfaham siyaasadeed lagu gaari karo. Inkastoo ay suuragal tahay in qodobada qaar ee ku jira heshiiska dhuusamareeb saddex dib loo qaato, ayaa haddana dib u furista heshiiskaasi iyo wadahadallada cusub waxay ka dhigan yihiin in heshiiskaasi aan waxba ka jirin oo hadda iyo gorgortan cusub oo bilaabanayo. Dhinaca kale, guddoomiye Cabdi Xaanshi iyo qoorqoor oo ka qayb galay munaasabad weyn oo ka dhacday xalay dhuusamareeb, madaxweynaha dowladda Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariya qoorqoor ayaa furay kalfadhiga labaad ee golaha wakiilada dowladda Galmudug. Xafladda furitaanka kalfadhiga labaad ee baarlamaanka Galmudug oo ka dhacday xarunta shir kale waxaa ka qayb galay guddoomiyaha aqalka sare Mudane Cabdi Xaanshi, guddoomiyaha baarlamaanka Dr. Maxamed Nuur Gacal Xildhibaano, wasiiro bulshada rayidka ah, siyaasiyiinta iyo marti sharaf kale. Khudbado kala duwan ayaa laga jeediyey munaasabadda furitaanka kalfadhiga labaad ee baarlamaanka Galmudug. Guddoomiyaha golaha baarlamaanka Dr. Maxamed Nuur ayaa sharaxay waxyaabihii uu qabsoomay kalfadhigii koowaad iyo waxyaabaha u qorshaysan kalfadhigaani. Madaxweynaha dowladda Galmudug Axmed Cabdi Kaari qorqor oo si rasmi ah u furay kalfadhiga labaad ee baarlamaanka Galmudug waxa uu jeediyey khudbad dhaxalgal ahi oo dhinacyo badan quseysa, sida amniga, dib u heshiisiinta garsoorka, dhaqaalaha, maamul wanaag iyo arrimaha siyaasadda. Guddoomiyaha aqalka sare Mudane Cabdi Xaanshi oo isna halkaasi ka hadlayay ayaa ku bogaadiyey baarlamaanka Galmudug waxyaabaha u qabsoomay muddadii yareed ee ay jireen, isagoo ku booriyey inay dadaalkooda halkaasi ka sii wadaan. Dhinaca kale, qaybta v i b da stadio Muqdisho oo la dhammaystiray, wasaaradda dhallinyarada iyo cayaaraha Soomaaliya ayaa ku howlan dhammaystirka qaybta v i b da ee garoonka kubadda cagta stadio Muqdisho. Gaadiidka xamuulka ayaa khamiistii degada magaalada Muqdisho loogu daabulay 8400 oo kursi oo loogu talagalay qaybta v i b da stadio Muqdisho. Khadiija Maxamed Diiriye, sii hayaha wasiirka dhallinyarada iyo cayaaraha, ayaa sheegtay in kuraastaasi degada Muqdisho laga soo qaaday lagu bilaabay in lagu xiro qaybaha maamuuska sare ee garoonka cayaaraha ee dalka ugu weyn. Kuraasta v i b da ee garoonka cayaaraha Muqdisho stadio Muqdisho waa 5000 oo kursi, qaybta kale ee v i b da dana waa 3600 oo kursi. Guud ahaan waa 8600 oo kursi oo laga soo saaray degada Muqdisho maanta ayaana lagu bilaabay garoonka, ayay tiri Khadiija Maxamed Diiri oo xalay warka ku sheegtay barteeda Twitterka. Dabayaaqadii bishii May ayaa lasoo gabagabeeyey dib u habeyntii ballaarneed oo muddo dheer lagu waday stadio Muqdisho, waxaana dowladda Soomaaliya ka caawiyey ururka midowga Yurub. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdillaahi Farmaajo ayaa 30-kii bishii Juun xariga ka jaray garoonkaasi, iyadoona markaasi lagu
weynaynayo toddobaadkii xorriyadda. Kooxaha horseed iyo muqdisho city club oo ka dhisan heerka koowaad ee horyaalka dalka ayaa lagu daahfuray cayaartii ugu horreysay oo garoonka stadium muqdisho lagu qabtay kadib markii uu madaxweynuhu xariga ka jaray. Cayaaro badan oo indhaha dunida soo jiitay ayuu marti geliyay garoonka ka hor xilligii burburkii.